xafiiska antidowrka guud ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa baaris ka bilaabay wasaaradda horumarinta maaliyadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo laamaheeda kala duwan. Baarisan oo ka kooban saddexda nooc ee baariseed ee uu xaqiijiyay heerka antidowrka guud ee qaranka ee heer lambar 6-7-2016 oo kala ah baaris maaliyadeed, baaris waxqabad iyo baaris waafaqsanaanta shuruucda ah ayaa muddada ay socoto waxaa ka qayb qaadan doona saraakiil u tababaran nidaamyada baarisaha caalamiga ah ee casriga ah, kuwaasoo sanadihii u dambeeyay lagu sameeyay isbeddello wax ku ool ah oo baarisaha qaranka u fududeynaya in la wada gaadho dhammaan laamaha kala duwan ee dowladda, taasi oo loo hirgelin doono hab casri ah oo la jaanqaadaya nidaamka baariseed. Sidoo kale, xafiiska antidowrka guud ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu baaristaasi la mid ka bilaabay wakaaladda dekedaha qaranka, wakaaladda haamaha shidaalka iyo wakaaladda biyaha ee Berbera. Saddexdaasi wakaaladood oo xarumahoodu ay yihiin magaalada madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, baarisaasi kala duwan ee lagu sameynayo saddexdaasi wakaaladood ayaa waxay mari doonaan saddexda nidaam baariseed ee uu xaqiijiyay heerka antidowrka guud ee qaranka ee heer lambar 6-7-2016. Bilihii u dambeeyay waxaa noocyadaasi baarisu ay ka socdeen in ka badan ilaa iyo 8 meelood oo isugu jira wasaarado iyo hay'adaha dowladda oo waafaqsan qorshaha sanadka 2022 ee iminka curtay oo la rabo in la gaadho inta badan laamaha kala duwan ee dowladda dhexe iyo hoosaba. Antidowraha guud ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Yuusuf Dirir waxaa ka go'an in la helo qaran ka nadiif ah, nooc walba oo musuqmaasuq iyo wax istaba mar